ciidamada xaqudirka ah ee beesha garxajis ayaa kala gooyay isku socodkii wadooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Barbara waxaana deegaan walba oo beesha garxajis degto ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo jeedo rajiimka Muuse Biixi ee dhigyacabka ah xilli dhalinyaradii iyo sidoo kale haweenkiina intii ma taqaanay qori qaadi ka day ay galeen buuraleyda gacan libaax waxaana maalintii labaad oo xiriir halkaas ku jaabeysan saraakiil basaas ah oo beesha habar awal ah wacada garxajis ciyaar ciyaar ma ahan garxajis ciyaar ciyaar ma ahan garxajis is not easy garxajis ma taqaanay waa dadka isaaq ka dagaalama oo hadday xabad noqoto ma taqaanay aan xabad loogu yeeriyeerin ee nabadu ma taqaanay badana xeeriya nabadii iyo wax wada lahaanshii markii ay soo dhamaatay beesha garxajis waa taasa hubkii bay qaadatay xataa saaki waxa la xaqiijiyay xogaha aan helay baabuur ay leeyihiin booliiska ciidanka Muuse Biixi inay la wareegtay beesha garxajis kadib markii ay weerareen deegaano ku dhow buurta gacan libaax oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha beesha garxajis ciidankeeda kuwaas oo kala gudbinayay ciidamada dhalinyarada ah ee ka imaanaya Burco iyo kuwa mataqanay ka imaanaya Hargeysa ee halkaasi maraya iskahorimaad kooban waxaa la sheegay in halkaasi gaadiid booliisku ay leeyihiin ay la wareegeen ciidanka beesha garxajis dhammaantiin soo dhawaada waxaan halkan idin kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey muuqaalkan layg la dhacay sii sheergareeya YouTube-kana subscribe saarta bogana Facebook-na falowna soo dhaaf kuma haysan idin beesha garxajis ma aha niman ciyaaraya waxaana ma taqaanay si dardar leh ku socda ma taqaanay halganka ay kaga soo horjeedaan dhigyacabka Muuse Biixi waxaana beeshu xilligan ay gacanta ku dhigtay oo ay kasbatay shacabkii deegaanadeeda maamulkii Soomaaliland gaar ahaan Muuse Biixi rajiimkiisina guud ahaanba xilligan kama talinayaan deegaanada ku dhowdhow buurta gacan libaax iyo ma taqaanay degmooyinka halkaasi ee ay ka talinayaan ciidamada beesha garxajis waxaana la xaqiijiyay markaasi in dadkii ay dhaheen noo Muuse Biixi noo rajiim noo mataqaanayay heego wax la yiraahdo bihi iyo door ma jiraan waxaana si rasmi ah markaasi dadku ay u taageereen halganka beesha garxajis ay kaga soo horjeesto nidaamka dhigyacabka ah ee rajiimka ah ee Muuse Biixi sidaa wada daawateenna dhalinyaradii dal iyo dibadba waxaa lagu ballamay garxajis in mataqaanayay halganka la galo oo dagaalka la galo oo la iska dhiciyo rajiimka Muuse Juudaan ee argagixisada ah haddaba isku soo wada duubo xaaladda ayaa ku cakiran Muuse Juudaan wuxuuna qaadaya heesti ahayd cirkaadheer dhulkaadheer aweys ma kududa waxaan ku leenahay Muuse muddo dheer baa dadkan kuu tana sulayaan garxajis garxajis waa niman nabadda ka shaqeyn jiray waa niman aan dulmi taageerin horey baa waxa u tiray aniga oo dagaalami kara duco qaadan maayo adiga iyo odagaan madaxa baran ee curiga ah ee ma taqaanay saleeban gaal la dhaho labadiinaba laba argagixisaa tihiin ma taqaanay garxajisna waxa leenahay dagaalka gara halkaas ka wada halganka guul iyo gabanimo garxajis rag adag baa tihiin oo maalinta ay xabad noqoto aan loogu ma taqaanay marna sheegan ama loogu yaryaray dagaal iyo wuxuu yahay garxajis taariikhda isaaq ba yaa dagaalama yaaba dagaal xabad u riday isaaq waa garxajis mid kala dagaalanta waa may garxajisoo halkaas ka wada halganka rajiimka Muuse Biixina maalin dhow baad kabaha kala bixi doontaa sida dhulbahaanta ciidamadii wuxuu yiri inay jabuutaa jaamac siyaasadii ciidanka qaranku ay isbaran doonaan sida Muuse Biixi ciidankiisii uu ku sheegay jiray qaranka anagu aan u noqon ciidanka qurunka loo burburiyay waa inaad tabtaas u burburisaan waddankan idinka ma taqaanayay xaq kuleh oo dhiig u shubay oo siyaad barala dagaalay Muuse Biixi iyo Saleeban Gaalkan curiga madaxa baran leh iyana kan Muuse Biixi lama dagaalamin siyaad barlamaysan dagaalamin raggii siyaad barala dagaalamay ee xabada riday ee qoriga kala hortagay garxajis bay ahaayeen maanta in loogu dowladay 30 sano la iska rarto oo dumarkooda ay kaftami waayaan oo madaxa aag laga saaro wax loo dul qaadan kara maana iska dhacsha ninka aad baan idin ciidamada uu soo diray Colonel Biixi
magaaladii dumarkii maatidii ka dhamaan waayay weeyaan marka waxaan doonaynaa in la talo qaado ciidanka daniela jowada waan hanbaliyay ee baan ku dhaqan ka sii wadan leh ana raasidaaga ka reebaran soo baxaya raasidaaga ka reebale waxaan dalka ka socda lama og kooban karo aniga ku dhaydan in ugu aan doonayo inaan tago buurta gacalibaa haa sababtu aad dhiig biyo ma aad dhiiga shubay dhiiga shubay aad dhiiga shubay sabab kale oo degdega ayaan u soo imaan aan ku dhaqan sababtu aan waxaan leeyahay oday raqaya wayna ka hin leeyahay iyo salaaban ka leeyahay muuse afqalo dhexda ku maran maayaan caalamka annana u aan mayna baan ku dhin marti ka aan mayna 2 iyo 3 iyo 3 sanadood marti ka aan mayno dulsaar aan mayna raqayagu martina ka aan mayno wax leena cabdi raxiir hadaan dhahay dhalinyaro gobolka jabeer adiga faysal waxa halkina sugana faysal wakiisha ta airportka hargeysa soo digay labadiinu baa soo hadalkina wax leena waxa halka sugana oo gala dagaalka dadna sabahay laayo budnaash lagu tago hadaan mays waxa halkaan ibe dadalintu way ka doonaan qaar dadana waa ka ciyaar hadii aad dalka wax ka qaban waxa xaalad saasi ah haddii Soomaaliya ku jirto waxaan aragnaa muuse inuu leeyahay wadanka kaliye baa leeyahay laakiin haduu time ku sii socdo wadanka waa la kala yeelanaya kaliyina yeelan maayo marka gabiil ay wax ku maayo marka wixii ka dambeysa Soomaaliya aan garan ha kula biyo cabo Soomaaliya garan marka tan ragii dhiga u soo shubay ee u soo dagaalamay ayuu baa waxaan ku dhaka talaya Soomaaliya garan xasiidi baan u dirnaa xasiidi ninkan inuu kursiga leeyahay inuu isku haysta malaa Ismaaciil Umar Geel la soo barogaraamiye ha ka saara bal Ismaaciil Umar Geel waa qof xumada ay leedahay in iskan sawaad iyo kala dambaylaanta iyo ninku ninka hadduu halkan garabkiisa ka eeg waayo oo uu dabadiisa ka eego waxa weeyaan wax jira maaha waxa la yidhi nin kuyri sinaan mayno aad la diisa rentis ee saasa ka barsa soo maad garab marka waxa weeyo meesha hadduu yidhi dal xajis ma gayo xisbi ma gayo iyo latirsiga ma gayo waxay ka dhigan tahay inaanan anaguna aanay garxasna aanay ogolayn sirintis ayay ka dhigantahay marka anigu waxaan leeyahay waxa weeye dadka inkaa halkan jooga kale mar aanay gudayo waxaan ka talinayaa nabadda laakiin nabadda hadii la garan waayo dee rag is wixii taabto hadii nabadda la garan waayo rag is wixii taabto waxaan waa rag ka u yar imka ragga ka u yar iyo ka weyn nigu wax iyo iska taaban saad u aragtaa dar xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ku jira xaalka siyaasadeed ee dalka ka jira Soomaaliya dalku madal baa jira waa dalku waxa deeceen jira waa loo yeeyay waana wax idka qarsoon lama aha madaxweynaha fariin alxamdulillah madaxweynaha habeenna hargeysa fadhiya saad wax dhacaan arladii waa burburtay adiguna halkaa fadhiyo maysid madaxda kale kula joogtaana fadhiyo maysid wadalka wax ka qabo aanu leenahay dad wax ka qabo weeri inaad iska tagta haboon waayo ku warbay markay xaaladda waxa weeye dalka ay wax ka qaban waayaan qofku wax haboon isaasilo dalka waa burbur xaqan daa xaalad baa ka taagan xaqan galbeedka oo tan sheegay ee dalka wax loo adkaysan kuma jiro waxa weeye nimada meel fadhiyo ma daan aad ku jiri maayo qoraalada nimada ma deegi maayo dalka waa burbur madaxweyne hadana dalka waxba ka qaban kareen waxaan la isaasi waayo madaxda adduunka oo dhamays casisha marka dalka waxba ka qaban kare waayo madaxweyne dee arrabii maanta waxba kama jiraan xaaladdu waa kharibantahay haddii aanad isaasilaynin madaxweyne xaaladdaadu ma soconayso waxaad jirtay maxamed cali iyo lixle iyo harag waafi iyo axmed